شروانيه سدحاد باشا كومدايا جبل كبنادر سند لها يا مانتا لقوقة بتاي مقالة مقدشو وحانا كسو قيب قلي شروانها وضيال وحقرد سياسيين حلوانو سنترو دلانيرو هواني يولي بقيباها كالدوان بلشوين تاكومدايا وقرينتي وحاوجيت كالشركان كور بحيي الشيخ محمد محمود فرح كاسو كان لي مهمة دا كولان كان مرحالة ديه وصامري شركان او سند كيسي سدحاد لقبانا يو شركان وشروانيه صدحات او اي هرمود كيهين جوجل ديجيسا اودياشا دقنكا باشا كومدايا جوبل كبنادر او جوجل ديجين اني وحجرت كودا بولشدا رمان اني وداتشدان اغلي غود ايو ايو هودانا كاتشدان بندو ايو موافقنا أي كوضة شدان انتي او سعود الشركة ايا لغو سو بندقاي وحقبت كا قدقا كومة ايو لبا عقبته اقوة وينا اي لكل مين اني ديگان هلان اي ديگان اي مقالة قبل كبنادر هريريه ساها اي سوغو يمادان او كنا حقوقنا كرات سدان سياسيين تودي يضل لكاشان يددك سياسة كومة تلا رجل زارو اقو سر ايا الا بارلماني الا وزيره وحينو لانا لكاشان ايا dadaal dheer kadib walina qorshihiisu uu socdaa walina ma hirgelin gudi gaar ahna loo xil saaray inay ka shaqeeyaan barnaamijkaas inta markii laga soo tago gudiga shaqadiisu 4 tir baa ugu muhiimsanay 4 tir way arimaha dhiga 4 la taga saac hawla dhig oo dadkii naga dhaxmaray yaa jiray arimaha damaanada dhalinyarada iyo dadka shaqooyinka heliya dadka maxabiista iyo sidii loo damiinan lahaa وافر لا تقص عوا حول لغة شقين لها أرمها كالمين تيجي معاورة ضد كي تبر تيار سيد لات كالمين لها ريركا يا قبل كبنادر كنا القيسيس كي تبر تيار لوجوه لها وحون حقوقها نلاشوا دكتور سابسن الله له قدر ككل وحوي وأرمها ويا حاجوي كي إياه حل أنت خلافات كجو كذا مروا بخلافات بعد لبا إصدار لبا دم لبا كانها مروا لب مشكلات فرب ضرب ترب ضرب بجيران تكتر كملي نفرت عتير بعو مهم سنة markii inta laga soo tago arimaha dhiga markii la joogo marka waa arintii ugu dhibaadnay waxay gudigu waxay xalliyeen muddo sanadka ah 12 kiis oo dil ah kuwa ina laga galay iyo kuwa aan galayba 12 kiis oo dil oo gobolka banaadir ka dhacay iyay gudigu xalliyeen qaar kamida ka qaybgalayaasha kulanka ayaa madasha ka hadlay iyagoo ku baaqay in ay midowaan bulshooyinka kuumade aad baad u mahadsantihiin وأنا مر لبعض بعض أمانة يا كودي قصيدة وشقيه وحوي عبد الله فولي يرقي سيف الله صوب اللهوي قلنا نوال لك وسلي إن شاء الله وقت جاء وقسمي وصور تقل قولي كلام إن الله كل مدونه وأنا أقام أحد علينا سيدا قيمة على ترسبارا سيجا لأيوسو قدبيان وحقبت كودي وأنا كفر أحسن مر لبعض يمرس الدحاد وأنا إذا كي قام أحد علينا يا anigo afka beesha kuumadii afka gabdhaha beesha kuumadaba ku hadlayo waxa idin leeyahay guuleysta waligiin gadaal ha marina ummada Soomaaliyeedna wanaag iyo sharaf kula noolaada sida hadda aan kula noolnahay meel walba joognana midnimada waa wax anaga danno ah wada jirkeena iyo jiritaankeen iyo midnimadeenana waa wax muqaddas ah ومضى يقوميتها أن لا تجنا ميلو البون جوجننا وينو ونأكسنتها يصيرن إن محي هذه أن سلاس عنه ما عشان قد يكون هذا يا تاريخ سالك ورمي ده وح تاريخ ما عشان كوب هذا لقى سواق بتاعي سنة ده ودن بيجي هذا قيانا على لقى سواق بتاعي إلا يبربر كي وحي شري دي بهاي نسوي شباحي إني نسوي إني لما ثابني ولا بس هو شيءين laba saddex sano laga soo qaaday saddex sano ka hor hawshan sidaan bay u socotay hadda meesha ka muuqatay sidaan bay u socotay waliga way ka dareeyay xilligeeda adag bay lahayd gudigi soo qaban qaabisay gudigi runtii kuumada ee ka dhisnay dalka odayaasha ka soo qayb galay senatorada oo hagaradka oqalada iyo salaadeenta gabdhaha dhalinyarada iyo dhamaan bulshada ka soo qayb gashay waxaan leeyahay kulan khayr qaba inta ka dib waxaan rabaa inuu dhowr kelmadood inaan wax ka yiraahdo marka koobaad magaca meesha lagu qoray Soomaali baynu la qabnaa diinteenina way qabtaa oo waa dhalasho
Soomaalina maanta waxay wax ku noqotay waxaanu ku qaybsatay iyadu ku heshiisay inay beelo beelo noqdaan oo beelo noqdaan ogaada masalixdu waa waxyaalaha ajarka cadiimka ah waa waxyaalaha lagu liibaano marka walaalka dulmiga ka qabato ee midka dulmiga ku sameeyay isagana aad ka qabato waxa weeye aad baad u liibaneysaan hadalkayga waxaan rabaa inaan kaga baxo dhammaanteen waynu wada shaqaynay gudiga kaliya ma shaqayn laakiin dhammaanteen dhalinyarada dumarka odayaasha aqoonyahanka siyaasiyiinta shaqa aynu wada leenahay ayaynu wada qabannay ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray gudoomiye sheekh xasan cabdi waxaanu ugu mahadceliyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirweynihii saddexaad ee isugu yimaadaan beesha kuumadee ee gobolka banaadir baa aad u dheeraaday daqiiqadihii la rabay in la sameeyo aad dadku dheeraadeen aad baan isku wiciil qabay marka aad iyo aad haloo raalli ahaado waxa weeyaan sanadkii baan mar isku imaanaa halkaa marka haddaan isku dulqaadanin haddee wax ka badan iskubeena dulqaadaneen marka insha allahu waxaan un keliya aan u soo istaagay akhaayarti waa warki badinkiisa tiri marka inaan xoogaa aan abaalmarin aan bixiyo guddigii ila shaqaynahayay oon u garanay maartay hortiina maanta inaan tusaale oga dhigno inaan wax ka weyn haddaa haynana aan siin lahayn intaa inaan bixiyo baa u soo istaagay har shirkan waa xireenaa sidaa ku raalli lahaada jazaakumullaahu khayran cabdifataax munwarbaahinta dalsan muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumaray noloshaada dhaqaale premier wallet